madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta isagoo ku sugan magaalada Berbera waxa uu xarkaha ka jiray mashruuc horumarineed oo dawladda hoose degmada Berbera ay ka hirgelisay magaalada Berbera kuwaas oo ay ka mid yihiin jidad laamiya iyo xarun weyn oo loogu talagalay istaanka gaadiidka basaska ee kala baxa gobollada dalka waxana ugu horeyn ka warbixiyay mashruucdaasi ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogeyaha dawladda hoose Cabdikariin Aadan Cade halkan mudan madaxweyne hindisihiisu wuxuuna galay 2015 miisaaniyaddeeda qaybta GBLT-ga waxaanu ku darsanay miisaaniyadda 16-kii ilaa 16-kii ilaa maanta sanad bayn in baan wadan GBLT-ga 2 sanood waa la waayay miisaaniyadda isagu jira waxba inay soo gali waayeen ka degmadu maan kaga dareynay haddana waxaan ogeyn in lacagtiisu mashaariic ahaa qaarna sanadka lagu sarjaraa oo waxaa la yidhaahdaa sanadka ayaynu miisaaniyadda ka wada saaraynaa waxa mashruuca ballaaran ee degmada awooddeeda aan ahayn ee haddana baahideedu tahayna waxaa loo dhigtaa in aad sanad walba bar ku darsato oo uu soo socdo marka mashruucan lacagtiisu markii hore lacag badan baa lagu qiimeeyey namay bajinin lacagtu waxaan u qaybsanay inaan sanado badan wadi karno anagu inaan yagleelno ilaahay baa nagu siiyey inaanu khatirno marka madaxweyne ugu horeyn waxaan doonayaa inaan dadka reer Berbera shacabiga reer Berbera inaan u mahadnaqo dhammaantood sababtoo ah waxa laalay waxaa waxqabada ee dowladnimada ku salaysan may suurto gasheen haddaan shacabigeenu aanayna garab taagnayn oona raalli nagaga ahayn sidaa awgeed bugcaddanaan joogno dhararkeedu waxa weeyaan waa 200 mitir oo dharara iyo 100 ballaara waxaa kaloo ku xiga garoonkii caruurta ku ciyaaraysay oo isaguna 100 dhinacna 80 u ah halkan waxaa ka dhisan saldhigyaroon ka dhisnay oo isaguna ruga intaasoo dhula intaba dad baan ahaa shacabaal ahaa markaan danta guud ee qaranka u soo jeedinay baahida loo qabo ayay wadaniyadooda iyo iimaankooda waxay ku aqbaleen inaanu halkan ka rarno dhibadanaan siino mudane madaxweyne sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho furitaanka xadhigga jarka 4 mashruuc ee isa saaran oo ka mid ah qorshihii 2022-ka ee dowladda hoose marka laga yimaado mashruucan imikaynu joogno bus terminalka oo isagoo ku dhex qallaa dhowr sannadood maadaama maxay tahay lacagta iyo hantida ku baxaysay aad u ballaarnayd 4 mashruuc mashruucii ugu horeeyey waxa weeye waddadii 3 kilomitir iyo 3 boqol mitir ahayd isu xadhigga ka soo jarnay waddada bariga Berbera ee Hargeysa Burco laga soo galo oo iyadana 2 kilomitir iyo bara oo asfal ah waddadii imikaynu xadhigga ka soo jarnay ee termika ahayd oo 1 kilomitra oo maxay tahay terminaalka soo gelaysa iyo bus terminalka oo imikaynu joogno 4 mashruuc weeye mashaariicdaasi waxay ka yimaadeen baahida dadweynaha reer Berbera mudan madaxweyne ugu horeyn waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolka oo leeyahay si weyn oo barxad leh oo qeybaleda weynba ku leeyahay usoo dhowow mudan madaxweyne marka hore ilaahay baa mahadnaq waxaan kaaga mahadcelinayaa iyadoo hawlaal tahay oo la suuman yahay inaad halkaa u soo jirmaado wasiirada maaliyadda xanaanada xoolaha warfaafinta iyo weliba qorsheynta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera horumarka baaxadda leh ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera guulihii maayarka iyo guddidiisuba ay gaareen halkan ku soo bandhigay runtii waa markhaati madoonto waa wax muuqda raad bay reebeen runtii aan cid haruu reebin jiri doono lagu xasuusan doono wuxuu maan ku talinayaa inaynu wixii hadda ka dambeeya hadda imikaa kaabayaashii noo dhammaadeen dhaqaalaha inaynu culays ka saarno waynu maal gashanno dalxiiska magaaladuna wayna noqotay magaalo dalxiis waxaa kale loo baahan inaynu maal gashanno qaybta kalluunka magaaladuna bad bay ku taallaa khayraadkeeduna waa khayraadka badda waa kalluunka waxaan jeclaan lahaa maanta mashaariicdaynu furayno inay ka mid noqdaan kawaankii kalluunka goobtii dalxiiska
ayaa runtii fiirana lahayd laakiin qorshee ugu jirtaa baan filayaa laakiin waxaanu markaa ka marqaati kacayna in ay berberi horumar ballaaran gaadhay oo la mahadiyay dowladdii hoose ee la doortay oo hoggaaminaya cabdishakuur fiican ee halkan ay ku soo bandhigeen dowladda hoose waa uga mahadnaqaynaa magaca xukuumaddana madaxweynaha ayaa ku hadli doona laakiin anigu shakhsiyan ka wasiir xanaan ahaan waa uga mahadnaqaynaa waxaan leynaa waxqabad muuqda oo fiican baa muujiseen waxaanan filayaa inaad tihiin golaha qura ee deegaan ee had iyo goor waxqabadkiisa ku faana ee aan ka dhuuman la xisaabtan ugu dambayntii madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka golaha deegaanka ee degmada berbera horumarka faraha badan ee ay waayadan dambe ku tilmaamsanayeen isagoo si gaara u xusay goobtan uu maanta xadhigga ka jaray ee istaanka gaadiidka basaska ee u kala gooshaya gobollada dalka uu sheegay inuu yahay mid heer caalamiya horumarka halka socday berbera cid baa hindisaheeda lahayd oo ku tacabtay oo taariikhda in loo ogaado oo looga mahadnaqan ay tahay ree berbera meyerkii intaa idin qabtay waa idin sharaxan yahay dee malaha waa nagu duqonnima haddaan dhaa ka warhaya malaha duqonnima inagu noqonaysaa qoladan meelaha kale ka timid haddaan dhaana meyerkii intaa idin qabtay ka warhaya malaha waxaad odhan doontaan ma caqliga ayaad caaysaa meena annaga waxaa garanaya maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera